kulan wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalkeenna dabagalka wararka kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobbada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qaraxii ismiidaaminta ahaa ee al-shabaab ay ka fuliyeen magaalada muqdisho oo shaki xoogan muujiyey iyo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo lagu dhaliilay amni xumada ku soo korortay muqdisho faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxaasi ayaan eegaynaa <سؤال> برماني كصومالي او ور علوسك صوص عاري قرشي حالي كدعى مقدسه دوان الشباب أيك حبسي قدحي النحية حمر فالعلين تو كان كده شيء يا سياسيين بدن أو أرنتن سكولو وجاه ضلي أيان دين حينا ور كي أنا كنا وحكمي حرون أو كوت على مجالد أو كورنتذا يسكب بهم حضره واتي داسي معلومات يفا إيه فاهنو ايان اذن كاقهينا بعد كلو داون دونتان دولة دو او شاقه كعي ريسي قار كمي دا معلمين تي اي قراتي يدو إيه معلمين تان اي عباشو او قدبيين مدا حد او قس ريس الدولد دا يا إيه جنع صدى دا الصوماليا او لغو افضوبتي دالك كونفور افريكا يا إيه بوليس كاسي او بادي جوبا يويل ويل كاسي جنع صدى دا ورار كاسي اي قوبة كلا ايا شان يطبان إيه كدولاي ساند كلابودكون افري لباتان fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqon <mimitation> saaxiibada halkan ku xidhan haddii aad horay nala joogtayna lyge star muuqaalka una sheergarey saaiibaaadmar kalekulan wan waxaan ku bilaabayawarkeenna waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo qarax ismiidaamin ahaa oo xalay kooxda shabaab ay ka fuliyeen magaalada muqdisho kaasi oo lala egtay dad badan oo ku sugnaa maqaayad ku taalla degmada boondheere ee gobolka banaadir maqaayadda la qarxiyey ayaa lagu magacaabaa top cofi waana makhaayad cusub oo dhowaan laga hirgeliyey degmada boondheere ee gobolka banaadir waxayna u dhowdahay taalada daljirka dahsoon ee degmada boondheere iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxan khasaaraha ilaaiyo hadda la xaqiijiyey waa ku dhowaad toban qof oo dhimasho ah halka dhaawacyada ay kor u dhaafayaan labaatan qof iyadoo khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad shacaba oo saarnaa gaadiid iyo qaarkood oo lugeynayey waddada laamiga ah oo ay ku taallo maqhaayadda xilliga la qarxinayay maqaayaddan top coffy waxaa ku sugnaa dhallinyaro aad u fara badan kuwaas oo ka daawanayay ciyaartii fynalka ahayd ee u dhaxaysay xulalka sbain iyo ingiriiska iyadoo mar qura la maqlay jugta qarax weyn taasi oo markii dambe la ogaaday in xubno shabaaba ay ka dambeeyeen al-shabaab ayaa qaraxan u adeegsaday gaari saaruf ah waxaana ay dhigeen bannaanka hore ee makaayadda top cofi iyadoo ku qaraxday halkaasi cumar xuseen oo ka mid ah dadkii ku sugnaa maqaayadaasi oo lagu magacaabo top cofe ayaa bixiyey xog ku aadan sida ay wax u dhaceen wuxuuna sheegay in isaga iyo asxaabtiisa ay goobta ku sugnaayeen xilliga uu dhacayay qaraxa oo gaari loo adeegsaday xalay meeshaan waxaa ka dhacay musiibo aada u weyn qaraxa wuxuu dhacay abaare afartii habeennimo runtii meesha waa ku shaaxaynay sida idin muuqato qarax weyn ayaa halkan ka dhacay waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan ayuu yihi cumar xuseen sidoo kale wuxuu tilmaamay in goobta ay ku dhinteen qaar ka mid a saaxiibbadiisa oo ay wada joogeen halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen balse isagu uu ka badbaaday qaraxa tiro badan oo ka mid a asxaabtayda meeshan way ku geeriyootay ilaahay ha u naxariisto kuwa kalena way ku dhaawacmeen ayuu mar kale yidhi cumar xuseen waxaa kale oo uu yidhi makaayaddu waxay ahayd makhaayad iska caadi ah oo dhallinyarada iyo dadka kaleba ay ku shaaxeeyaan waxayna ahayd makhaayadda ugu caansan degmada boondheere markii laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa makhaayadda la weeraray wuxuu khasaaro badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiid mootabajaaj u badan oo marayay waddada laamiga ah ee isku xira isgoyska shabeelle iyo daljirka dahsoon iyo e isgoyska jubba si kastaba halka uu qaraxan ka dhacay waa goobtii labada kun koo iyo labaatankii lagu qarxiyey agaasimihii rediyo muqdisho cabdicasiis africa waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo top cofy taasi oo xalay iyana la beegsaday waayahay qeyba hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan isla wararka qaraxyadaasi ayaan ku guda jirnaaye falcilin xoogan ayaa ka dhalatay weerarkii xooganaa ee ismiidaaminta ahaa ee shabaab ay ka geysteen maqaayadda toop cofi oo ku taala degmada boondheere kaas oo muujiyey hal arrin oo halis ah oo ay ka lahayd kooxda al-shabaab ee soo maleegtay weerarka madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo war-saxaafadeed ka soo saaray qaraxa ayaa sheegay in weerarkan uu muujinayo cadaawad uu sheegay in khawaariijta u qabto dhallinyarada iyo ganacsatada soomaaliyeed marka loo eegto goobta la weeraray weerarkan wuxuu muujinayaa cadaawadda kooxaha argagixisada ay u qabaan dhallinyaradeenna oo ah mustaqbalka dalka iyo ganacsatada maalgashiga ku samaysatay dalka ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka sidoo kale wuxuu si adag u cambaareeyey falkan argagixiso isaga oo tacsi u diray ehelada ay dadkooda ku dhinteen qaraxaasi kuwa dhaawaca ahna wuxuu u rajeeyey caafimaad buuxa waxaa kale oo uu sii raaciyey waxaan dhammaan murugada la qaybsanayaa ehelada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii xalay inta ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto kuwa dhaawacmayna rabbi caafimaad deg deg aa siiyo ayuu yihi dhankiisa xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur war-same oo isna qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in qaraxa ay ka dambeeyeen al-shabaab uu muujinayo sida ay cadow ugu yihiin nabadda iyo xasiloonida guud ahaan shacabka soomaaliyeed alla ha u naxariisto dadkii ku shahiiday qaraxii ay argagixisada shabaab ka geysteen maqaaxyada top cofy sawiirada halkan ka muuqda waxay muujinayaan sida argagixisada al-shabaab ay cadow ugu yihiin nabadda iyo nolosha shacabka soomaaliyeed ayuu yihi xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhinaca kale baarlamaanka soomaaliyana si adag ayay uga hadleen qaraxaasi iyo sidoo kale weerarkii xabsiga dhexe ee xamar xildhibaan cabdirisaaq ciid oo ku hadlayey afka baarlamaanka oo uu xubin ka yahay ayaa si kulul uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee toddobaatan iyo labadiisa ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasi oo sababay khasaare xoogan xildhibaanka uu ka hadlayey qaraxii maqaayadda top cofe iyo weerarkii ka horeeyey ee xabsiga dhexe ayaa sheegay inay yihiin wax aan loo dulqaadan karin wuxuuna tilmaamay inay muujinayaan inuu <imitation> faraha ka sii baxay amniga caasimadda dalka sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka baarlamaan ahaan ay dalbanayaan isli xisaabtan dhab ah si ay cid -ki -e u qaadato mas-uuliyadda dhibaatooyinkaasi dhacay wuxuu yidhi xildhibaanka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in sharciga -ra la horkeeno dadkii ka dambeeyey dhibaatadaasi jawaab cad ayaan ka rabnaa dowladda ayuu yidhi xildhibaanka ayaa sidoo kale tilmaamay inay shaki weyn muujinayaan weeraradan marka loo fiiriyo goobaha lala beegsaday oo si weyn loo ilaaliyo amnigooda lama fiirsan karo in xabsiga dhexe ee soomaaliyeed oo sidaa ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub loogu dhex geeyo oo ay ka dhex dagaalamaan xubno shabaabah ayuu yidhi weeraradan isxigay ayaa ku soo aaday ayada oo bilihii lasoo dhaafay ay reer muqdisho ka nasteen qaraxyadii horay uga dhici jiray caasimada kadib qorshe ay la timid dowladda soomaaliya dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaanee fadlan laig saar muuqaalka sheer gareey wixii aragti aana qaybta hoose ee faallada noogureb warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa sheegaya in muddo shan maalin ah aysan wax shaqo ah ka socon xarunta degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaana xaruntaasi ka maqan oo laga jaray korontadiisa codsiyiinta shaqada muhiimka u ahayd weli si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa korontola-aanta ka jirta xarunta degmada waa beri waxaana warar soo baxaya sheegayaan in si kasaa korontada u jareen maamulka degmada halka warar kalena sheegayaan in lacago koronto lagu leeyahay xarunta korontola-aanta degmada ka jirta ayaa timid kadib markii xarunta degmada la geeyey qalab suulsaarka ah ee lagula soconayo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xarunta degmada in shaqada soo xaadiraan iyo in kale lamana oga waxa isku soo aadiyey in korontada la jaro iyo suulsaarka xarunta la geeyey qaar ka mid a xarumaha degmooyinka gobolka iyo xarumo wasaaradeed oo dowladdu leedahay ayaa marar badan laga jartay korontadii ay ku shaqaynayeen kadib markii ay iska bixin waayeen lacaga badan oo lagu yeeshay oo isticmaalka korontada ah dowladda soomaaliya waxaa loo jeedinayaa eedeemo culus oo ku aadan in wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda soomaaliya ay shaqada ka ceerisay macalimiin badan oo ku dhowaad toban sano wasaarada ka shaqaynayey macalimiintan oo banaanbax ka dhigay magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda inay arintan soo farageliso oo ay ka jawaabto cabashadooda cabashadan ayaa ka dhalatay fariin macalimiinta uga timid wasaaradda waxbarashada taasi oo loogu sheegay in mushaarkooda uu ku egyahay kow iyo soddonka bisha soo socota ee agosto kadibna ay fasax yihiin waxay soo qaateen boorar ay ku qoran yihiin fariimo ay ku jirto macalin soo shaqeeyey ko iyo toban sano in la yiraahdo iska bax cadaalad miya waxaa xusid mudan in hal kudhigyo kale ay ku qornaayeen boorarka ay macalimiintu wateen waxaana kamida ahaa halkudhigyada kale boqolkii hore bannaanka gey ee boqol kale booso c cadaalad ma aha macalimiinta qaar waxay la hadleen warbaahinta waxayna gudbiyeen cabashadooda intii ay banaanbaxayeenna qaylinayeen cadaalad hala arko dulmi dooni mayno iyo ereyo kale oo jihedan, shada, ay kaga soo horjeedaan qorshaha wasaaradda waxbarashada macalimiinta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqada loo qaatay sanadkii labada kun shan iyo tobankii kadib markii wasaaradda waxbarashada ay u baahatay barayaal dugsiyada dowladda wax kadhiga shaqadan waxaan u galnay imtixaan waxaana sidaasi nagu qaadatay wasaaradda waxbarashada toddobo sano ka hor ayuu yihi mid ka mida macalimiinta qaar <kār> ka mida macalimiinta arintan ka hadashay waxay ku doodayaan inay soo mareen marxalado kala duwan intii ay shaqada ku jireen waxay ku cataabeen in shaqadan ay soo hayeen sanado ay muqdisho ka dhacayeen dilal qorshaysan oo dadka la beegsanayo ay ku jireen sidoo kale ay meelaha qaar ka dhacayeen dagaal toosa iyo qaraxyo galaaftay qaar badan oo saaxiibadooda ahaa macalimiinta cabashada qabta ee fariinta loo diray waxaa ka mid a macalin qadiijo sheekh abuukar waa bare wax ka dhigta dugsiga exkaran waxayna la hadashay şey warbaahinta iyada oo sheegtay in ay shaqada macalimnimada soo bilowday kun sagaal boqolsideean iyosideedii xilligaasi oo dowladdii dhexe ay u qaadatay inay wax ka dhigto dugsiyada hoose iyo dhexe kadiijo sidoo kale waxay ka tirsan tahay guddiga macalimiinta cabanaya waxayna sheegtay inay dowladda u direen fariimo badan balse ilaa iyo hadda aysan ka heynin wax jabaaba cabashada macalimiintan ayaa ku soo aaday iyadoo wasaaradda waxbarashada ay dhowaan shaacisay inay qaadanayso saddex kun oo macalimiina halka sanadkii hore ay qaadatay oo ay shaqaalaysiisay saddex kun oo kale qorshaha dowladda madaxweyne xasan sheekh ayaa ah in dowladu qaadato kun oo macalin sannado kooban gudahooda ugu dambeyn kooxo hubaysan oo aan weli heybtooda la garan ayaa waxa ay ka afduubteen magaalada king williams town ee dalka koonfur afrika ganacsade xaaji cabdiraxmaan xaaji maxamuud oo kamid ah ganacsatada soomaaliyeed ee deganaa magaaladaasi ehelada ganacsadaha ayaa sheegay so gana in la afduubtay xilli uu ka soo tegay goobtiisa shaqada kuna sii jeeday hoyigiisa mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo laga helay ganacsadaha oo gacanta u galay kooxo hubaysan oo aan heebtooda la'aqoonsan koonfur afrika ayaana lala socodsiiyey maqnaashaha ganacsadahan caanka ka ahaa soomaalida ku dhaqan dalkaasi waxa ayna booliisku sheegeen inay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo ganacsadaha kooxo hubaysan oo watay gaadiid ayaana la sheegay in jidka u galeen ganacsadahan soomaaliyeed oo isna gaari watay waxaaba la sheegay in baabuurtii ay wateen ku qaateen lana dhaqaaqeen lamana hayo ilaai hadda xogta goobta ay la aadeen dalka koonfur africa ayaa marar badan lagu afduubtay ganacsato soomaaliyeed oo qaarkood lacago madax furasho ah lagu soo daayay burcadda ayaana lala wadaagaa xogta ganacsatada lacagaha badan haysta si ay u afduubtaan uguna helaan lacago madax furasho ah warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna dabagalka wararka oo anaga intaa oaad ku mahsan tihiin daawashadiinna فضلاً لايك سار موقالك ونشر غري ساحي بدا دا ادي اد لجوكتين لايك سار مقالك انت كل مينو ورركي نصوص عدا نبدقليو